hoggaan cusub ayaa waxaa maanta oo khamiis ah loo magacaabay taliyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Isbeddelka ayaa waxa uu ka dhacay dhammaan taliyada ciidamada xoogga dalka nabadsugidda asluubta iyo sidoo kale booliska. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa loo magacaabay Jeneraal Odwa Yuusuf Raage, waxaana uu beddelayaa sareeya Gaas Daayir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo muddo ku dhow sanad xilkan hayay. Odwa oo dhalinyaro ah waxaa dhowaan loo xushay taliyaha ciidamada lugta, waxaana uu ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qarankiisa waxaa laga dhigay Faad Yaasin Xaaji Daahir, kaasoo si kumeel gaar ah u hayay markii xilkan uu ka tagay Xuseen Cusmaan Xuseen. Taliyaha booliska Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed, waxaana uu beddelayaa sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko. Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed waxa uu ahaa taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa isna laga dhigay Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo isna xafiiska kala wareegaya sareeya Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Jeneraal Mahad waxa uu ahaa taliyihii ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Wasiirka wafaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada waxyaabihii maanta loogu hadlay iyo sidoo kale isku shaandhaynta lagu sameeyey bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd maanta golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga khamiislaha ahaa oo ay horyaaleen ajadayaal badan oo looga hadlay xaaladda dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda qodobaah. Golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka ka sokow maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka beddel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn waxaa xilkii u hayay laga wareejiyey Jeneraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sareeyo guuto Odwa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii u hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi la mid ah waxaa xilkii u hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jeneraal Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi la mid ah waxaa taliyaha ciidanka Niisa ama ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore u ahaa taliye ku-xigeenka ciidankaas ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka Niisa. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka banaaneyd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka iyo ajadayaal kale oo fara badan. Aad ba u mahadsantahay. Isku shaandhayntan waxay imaaneysaa kadib markii bishii hore weerar Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaas oo ay ku dhinteen 10 qof oo ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana Duqi Muqdisho, marxuun Jeneraal Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso, Yaxiin Maxamuud Maxamed warbaahinta Mustaqbal Muqdisho.